nabad ay kulanti haboon daawadayaal ku soo dhowaada barnaamijka dooda dowladnimada oo telefishinka c b a idinka diyaariyey taas oo ay marti ugu yihiin aqoon-yahanno kala duwan sidoo kale martida barnaamijkeenna uu yahay axmed dalal faarax wiwa oo aqoon-yahan khibrad aqooneed leh in ka badan 40 sannadood sidoo kalena hore uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka iyo sidoo kale hay-adda duulista madaarada somaliland waqtiga ay ahayd wasaaradda gaadiidka cirka iyo sidoo kale hawada ee somaliland sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyey hay-adaha qaramada midoobay sida un h c r sidoo kale un habitat unicef un h c r ifad iyo hay-ada kale oo caalamiya waxa uu shahaadooyin kala duwan ka soo diyaariyay dalalka maraykanka kanada iyo sidoo kale hindiya sidoo kale waa khabiir madax bannaan lana shaqeeya si madax bannaan hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale shirkadaha gaarka loo leeyahay sidoo kale iyaguna waxaa xusid mudan in barnaamijkan ay kala qayb qaadan doonaan aqoon-yahanno kala duwan oo dhallinyaro ah oo ay ka mid yihiin maxamed cabdillaahi yuusuf cabdicasiis xasan cismaan iyo sidoo kale ayaalle xuseen aad baan idinka mahadcelinayaa dhammaantiin sidoo kale baanalku intuu inoo socdo ama doodaynan waxaanu su-aalo weydiin doonaa khabiir axmed dalal faarax wiwa maadaama uu leeyahay khibrad in ka badan 40 sannadood uu la soo shaqeeyey hay-ado kala duwan oo caalamiya iyo sidoo kale hay-ado maxaliya sidoo kale axmed waxa uu ka mid ahaa jaamacadda hargeysa brofeserada wax ka dhiga 3 sano ee ugu dambeeyey kusoo dhoweynaya axmed kusoo dhowo telefishinka c b a iyo barnaamijkeena dooda thank you walaal mahadsan tahay xamse iyo daaweynta c b a dhallinyarada aqoon-yahanada ka qayb gelaya dooda xamdiilahi ka rajeynayaa inuu ina waafajiyo wixii aanu ka filaynay inaynu doodan inooga soo baxdo oo ah inaynu ummadda u tilmaano maxay dowladnimo tahay mahadsantahay aad baad ugu mahadsan tahay ugu horeyn axmed anagoo ka raalligelinaan waqtiga ay doodeenu dib u dhacday ugu horeyn waxaan ku weydiin lahaa waa maxay dowladnimadu dadka aqoonta dheer u leh siyaasadda dowladaha lagu maamulo ama xagga jaamacadaha ha noqoto ama ha noqoto filosofaradii hore waxay ku macneeyaan dowladnimadu waa qaab ummadi ku heshiiso inay isku maamusho oo ay sharciga ku kala dambeeyaan oo ay khayraadkooda ku maamulaan oo iyagu isku ilaaliyaan nabadgelyadooda iyo hantidooda nabadgelyadooda markaa dee intii koonkan jirayba haddaynu dib ugu noqono habab kala duwan baa laysku maamuli jiray waxaana anigu aada iyo aada u mudnaanta siiya dowladdii islaamka ee uu nebiyana maxamed calayhi salaatu wasalaam u waday ayaa u malaynaya dowladihii ugu horeeyey hadday kuwa ka horeeyey jireenna may ahayn wax saa u weyn inkastoo maanta marka dowladaha laga hadlo laga tago islaamiga oo dhinaca xun ay ka tusaan dadka westernku haddana anigu waxaan qabaa waxay tahay waa dowladda ugu wanaagsan ee ummadana u talisaa kuma hagta kalimaadu kelimadii subxaana allahi watacaala ilaahay oo dee kownkan abuurtay inta kale waa madani shan baa loo qaybiyaa kuwa madaniga ah waxa weeyaan monarki oo ah boqortooyooyin qaarkood weli kasii jiraan adduunyada sida sacuudi arabia oo kale ingiriiska iyo meelo yaryar waxaa jira iyaguna unitary parliamentary wax la yidhaa oo ama monarki raaci karo sida jaban oo kale ama republican oo sida ingiriiska oo kale oo monarki iyaduna republicna waa maraykanka ah socialist iyo communist baa soo raaca oo kuwii ugu dambeeyey de imika mesle one party system ka china waa communist system
communal system weeye communist kelmadda raashka raashiya xurun bariga loogu qaatay marka qaabka doontada ha noqotee waa ummad meel joogtaa waxay ku heshiisay inay isku maamuso intooda badanna waxay ku salaysan yihiin ahdi la dhigtay oo ah la yidhaahdo constitution the constitution kaas ma presidential ba ma parliamentary ba dadka ugu taalaa hoggaanka markaa dee jooga ka ummadda u soo bandhigaan ummaddaba ku qanacdo looga fuutiyo sidii inuu dastuurkeeni loogu fuutiyey marka aanan dowladnimada intaasan kusoo sharxi lahaa su-aasha waxaynu siin doonaa ayaale xuseen sidaa uu professor kuba sheegay baa dowladnimo qeexitaankeegu noqonaya balse waxaan ku yar darsan lahaa in dowladnimadu ay tahay mid baahi bulshadeed ka jawaabaysa ama niiriskii bulshadaasi lahayd iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa bulshadaasi khayraadkay leeyihiin human resourcekooga iyaga ku jira marka dowladnimo professeerkaasi wanaagsan inoogu qeexay laakiin waa in dowladnimada bulshadu ay dhisanaysa ama ay samaysanaysa ay bulshada baahideeda ka jawaabi kartaa marka dowladnimo waa baahi bulsho in laga jawaabo iyagoo khayraadkooga la isticmaalayo ayaan loo baahida haddaad sii faahfaahiso maxay noqonaysaa baahida bulshadu ay leedahay way fara badan yihiin waxaa ugu horeeya kuwa waxbarasho waxaa ugu horeeya kuwa economically ah ama dhaqaale waxaa ugu horeeya kuwa caafimaad marka bulshadu waxaa ugu horeeya transparency-ga ama in bulshada qof kastaaba uu doorkiisa ka qayb qaadan karo isla xisaabtan la heli karo marka dowladnimo guud ahaan waa in baahida bulshadu ay qabto iyadoo bulshadaas halkay ku dhaqan tahay laga eegayo laga jawaabo oo ay dowladnimadu ka jawaabto de professorka erayadii koobsanayey inoo sheegay tusaale ahaan oo kale dishirkii 94-kii boorami ayaynu inaga somalilan dowladnimadeedu wixii lagu heshiiyey oo ah taa madaxweynaha ee laysla qaatay ayay ahayd iyadoo waafaqaysa curfiga dhaqanka iyo diinta dadkaasi leeyahay dowladnimadu waa intaa professorku sheegay iyo sharaxaadaha yaryaree mirarka aanu ku niri waa tahay professor dib baan kuugu soo noqonaya axmed innaga nidaamkeenan dowladnimadu maxaa u yahay runtan su-aashaada labaad u gudbin waxaan rabaa inaan kala saaro dowladnimo iyo maamul ayaana wuxuu ka hadlay maamulka dowladnimaduna waa harka marka harka waxaa lagu heshiiyo ayaa deetana loo samaystaa inay maarayso ama maamusho adeegyada u ka hadlayo waxaana ugu horeeya sida diinteeduba sheegtay waa amniga safety iyo hantidaada inay ku barto dareyso xitaa boqortooyooyinkii mid ingiriiska soo jiray waqtigeedii landlordsku beeraha lacag bay ka qaadi jireen si ay ugu ilaaliyaan bcaus askartay qori jireen nabadda u ilaalisa si aan tuugadii ugu soo dhicin inay dowlad baahan marka dowladnimadu marka hore waa habka aynu ku heshiino ummadi ku heshiiso waan sheegay ummadi ku heshiiso ama states gobollo gobollaha isu tegi kara dalal kala duwan oo dhaa waa confederaal baynu ku heshiin karnaa ama federaal baynu ku heshiin karnaa ama marka waa states ama community isu isla gartay in ay samaystaan qaab ay isku hogaamiyaan maaha isku maamulaan isku hogaamiyaan markaa hoggaankaas waxaa lagu saleeyaa shuruucda dadku ku heshiiyeen sida aagada sheegay waxa weye waan axdi qarameed ba buurin ku salaysnaa wilmaynay gaadin constitution axdi qarameedkaas waa wixii ay beynihii ku heshiiyeen halkaan isugu yimid in ay dowladda siiyaan muddo laba sanadooda kusoo samayso dastuur ummadda ka wada dhexeeya intaana kusii maamusho habkaa madaxweynihii la xigina ku xigin iyo labadii gola oo markaa la dooran jiray lama dooran jirin ee la magacaabi jiray marka hoggaanku waxaa sharxi kara marka qaabka aynu ku heshiinay ee ama constitution ah ama imika dowladda haddana ingiriiskii de constitution ma laha
هو بريسيدنسي بيكو شقيسا وحير بيكتي محاد سويتشرين هم محاد دعاي محاد وحاس مركي دعاي محاد لقا قبتا إنه قد دقن كينا ونقود دونو مركي دنبي قاببك كلا ايدي عن عنان قد وقاحظا لكن بأمد لسا وحيركا بحير بيكتي أي أمد الليل هاي بوركي كسلايان إن حوالي سسينتي كسلايان waxay ku saleeyaan dagaalada iyo iskaashiga ku saleeyaan waxay ku saleeyaan ee khayraadka wara isticmaalkeed ku saleeyaan waxaan xusuustaa maalin reisul dagaba ku dhaawacmay si kadis loogu dhaawacay badbaadiyihi dagaalada sokeeyay iyo iska deedeg u jiray ayaa loo yaacday soo kasoo baxay baa la dhaawacay markaas ay arkeen inay ku khaldameen markaa qoladii deegaanka joogtay markaa ayay wax yiraahdeen waanu kugu khaldanne maxaa kugu dee abaal gudnaa majluusii xeerka beesha isaaqe idin ku dhow awadaleydii kaasu macnay ah xeer hadday isku jilib maaha reer galkaa degan laakiin maadaama qoladii kale ay jilibka reer kala tahay wuxuu yidhi xeerka halkaa idin dhexeeya isaaq beesha kugu dhow ya ayaa anaa ii ah xeer marka waad arkaysaa inay ummaddu isku maamuso waxaan qornayn xitaa oo sidaasoo kale inaga suldaankeena caaqiladeena odayaasheena ganacsigeena laftigiisu dee wuxuu ku salaysnaa oo ilaalin meel kale ugu gudbaysaa way labadaa baloodo nabada dhex taalaa idan seed ugu gudubto marka waa xeer laysla beegsaday kanse aanu ka hadlaynay madanigu shantaasuu yahay anigu de ka islaamku waan idiin sheegay waxaan ku yidhi waana ka ilaahay kaamkanu soo dejiyey dadku way iska indhatirayaan waana la iswaafajin karaa ma baalidiga qusliya wuxuu igu yidhi dimuqraasi iyo wax walba waynu taraagaranay communistkana samaysansamasane malaha inaynu islaamka dib ugu noqono mara sida usuu yidhi nin kale yidhi haye yow islaamku haddii ilaahay uu og yahay in opposition party uu xal yahay dee wuxuu samayn lahaa buu yidhi nebi opposition baa dhiga iyo nebi hoggaankii markaa baabula ummaddiisa ilaahay malaa'igtu ka afdalay way og yihiin islaamku sida aynu dhaqankeenna isu soo doorano madax dhaqmeedkeenna islaamkana laga rabaa maaha qofku yidhahda i doorto oo la qabto doorashooyin iyo waa in beesha iyo dadka iyo deegaanka dadka halkaa degani qofka wanaagsan way garanayaan qofka wanaagsan ay u doortaan hoggaankooda maaha lacag igu dooro maaha qabiil igu dooro maaha kan igu dooro waa qofka wanaagsan ee hogaaminaya islaamku taasu ina faraya asalaamu calaykum mahadsan tahay professor waxaa sidoo kale intii barnaamijku socday nagu soo biiray martida ay ka mid yihiin amin dollar iyo sidoo kale sami naasir waanu soo dhaweynaynaa mar labaad waxaan xasuusinaynaa in barnaamijkeenana dooda uu ku saabsan yahay dowladnimada iyo sidoo kale nidaamada kala duwan ee dowladnimada u qaybsanto iyo siday caalamku ay ugu kala qaybsan yihiin nidaamadooda kala duwan mar kale waxaan ku celin doonaa professeerka nidaamka kala duwan ee dowladnimada ee caalamku qaatay maxaa uu yahay inagoo hore u sii sharaxnay haddana haddaynu madlabaad ku celinay waxa weeyaan ode anugu waxaan sheegay nidaamka ugu horreeya inuu hadda nidaamka ilaahay usoo dejiyay kamka in lagu maamulo waa diinta islaamka iyo kitaabka qur-aanka laakiin bila aadmigu iyagoo dee aan dhammaystirneyn waxay door bideen dana gaarana kala leh inay samaystaan mid ay iyagu ifkan isku maamulaan marka shan qaybood weeyaan qayb waa qaybta boqortooyooyinka see sacuudi arabiya kasii dambayso qaybna waxa weeyaan qayb tiraahda waxaan nahay democratic oo ama republican ha noqdaan ama cidda doonto noqdaane waa dee laisdooranaya ninkii xoog weyn baa meesha maquuninaya qaybna waxa weeyaan waa socialisto waa de hanti wadaag ama communist ba dheh labadaba qaybna waxa weeyaan qaybta one party systemka aad arkaysa dee communistka asalka ah ee china shantaa qaab baa imaka ugu badan
qaybta dimuqraadigu laba u kala baxaa ama waa unitary parliamentary system oo prime minister baa wada ama waa presidential system oo kaa imika aynu haysano kala. Cabdicasiis baan kusoo dhaweyn doonaa bal isagana cabdicasiis wax badan buu profeseerku inoo sharaxay oo dowladnimada ku saabsan iyo nidaamada kala duwan sidoo kalena wuxuu kala qaaday dowladnimada iyo maamulka marka maxaad talo usoo jeedinaysaa sidoo kale maxaad su-aal weydiinaysaa profeseerka dowladnimada marka laga hadlayo horta profeseerku waxba kama tegin oo dhinacyo badan oo kala gadisan buu inaga tusay sida u kala qaybsan yihiin iyo sida ay adduunyadu u adeegsataba iyo teena laftarkeeda dhinaceenna markaad eegto waxaad moodaa dowladnimada marka laga hadlayada waa qarankii ama waa tiirarkii ay laga hadlaya iyo habkii ay wax u xalinayeen wax u xukumayeen habkii odhan baa laga hadlaya bal teena laakiin markaad ku salayso profeser teena waxaad moodaa in qabiilkii ama habkii qabaligii iyo qarannimadii ay isku jiraan oo dee marka dowladnimada laga hadlayo waxay dadka siisaa waa hogaamin hogaamintiina hadda waxay la timaadaa in la arko dhinacyo kala duwan oo dadku ay ku qancaan laakiin waxaad moodaa habka aynu qaadanay iyo waxa uu ku salaysan yahay inay mugdi ku jiro bal habka ayaan jeclaan lahayd bal isaga laftarkiisa inaad dhinacna kale naga tusto horta somalilan ilaahay ha u daayo dadkeeda ayaa waxay ku soo dhaqmeen wadatashi iyo tanaasul ta u suurto gelisay in ay markii hore beelo ku heshiiyeen beelaha way garanayaan marka hadday waxa ka dhexeeya iyo siday u heshiinayaan ree hebelo intaa qaado ree hebelo intaa qaado ree hebelo intaa qaado laakiin markay yidhaahdeen aynu ka gudubno inu xisbiyo u gudubno inta badan dadkeena majoritigoodu literacygoodu waa very low dhinaca kale haddii laga eegana dee maamulkii hoos imanaya marka dowladnimada la qeexo su-aashaan weydiin lahaa waxay tahay maadaama dowladnimadu ay sidaa tahay aada noo kala caddaysay bal teenan caadigaa markaynu eegno waxaad moodaa dowladnimada uu ka sheekeeyey inay leedahay bartilmaameed ay leedahay goolis la gaadhayo higsi aada u fogo la gaadhayo waxaasina ay ku imanayaan tayada oo marka hore la ilaaliya dadkan hogaaminaya ee dowladnimada laftarkeeda dhisaya oo de bulshada laftarkeedu ay qayb ka tahay oo iyaga laftarkoodu ay dooranayaan dadkan dhisaya laakiinse marka de qofkii hogaankii uu soo istaagu noqonayaa marku dowladnimadii isagu laftarkiisa uu qaabaynayo way ka gadisnaanaysaa bal teena laftarkeeda markaa waxaad moodaa in qabaayilkii iyo qarankii ay isku dhex jiraan bal taa laftarkeeda inuu dhinac kale naga tuso agana sheegay shirkii boorama beeluhu waxay ku heshiiyeen waan underlaangaraynaya beeluhu maaha qaranku beeluhu waxay ku heshiiyeen inay axdi qarameed samaystaan ay ku doortaan hogaan gaarsiiya muddo xadidan sidii looga gudbi lahaa habkan qabiilka ah oo loo gudbi lahaa habka xisbiyada badan iyo maamulka dowladnimada nin ruug cadaaya waktigaa gacanta ku hayay allahu naxariistay maxamed xaji raami cigaal qabyaaladda iyo qabiilkana aada ugu takhasusay haddii b h d lagu bixin lahaa jaamacadaha qabyaaladda iyo qabiilka in cigaal waxaan u malaynaya inuu heli lahaa b h d-da ugu sarreysa siduu u kala yaqaanay uu ku maamuli jiray meesha marka beeluhu waxay garanayeen cabdicasiisow waxa ka dhexeeya beelaha iyo waxay kala qaadanayaan imikada waxaa jira for example beelo ree somalilan ka mid ah uu weli kuleh beelo aynu nahay ee xisbiyadu noo shaqayn maayaane kursigiina ree hebelaha haystaan kaana ree hebelaha haysto kaana ree hebelaha haysto kaana waa xisbi aynu dhawan qaadanayn haddaba meesha maxaa yaala sidaad sheegtay qabyaaladii iyo qabiilkii iyo maamulkii ayaa isku maydhmay waxaana ku maydhaya because ummadan ayaa qaab dhismeedkeedu yahay qabiil iyo qabyaalad jaamacadda ninkii ugu horreeyey iskuul gala reer somalilan uu nool cali qaadi marka taariikhda hubiyadda qofkii ugu horreeyey ee educated noqda uu nool yihi dee aqoonteeda iyo tayadaad ka sheekeynaysa halkaasaad ka heli kartaa marka haddii aynu rabno in aynu isu guurino maaha qabyaaladda
بله سید اونولیم یه سیاست ده دولت ده لغو حکمی دم دولتی ما که هرلاه و سیاست ده دولت لغو حکمی و حسبیه دیا و این دو بگو نکن قبل اسمیت که بشریم قبل اسمیت که بشریم نه ایه لکو سلاین نه قبل اسمیت که دولت نیمه دم که وای بحنو مرتدن یکانه بلیگ دارن امین أدوب فانت عبد عايز كلمة عن الشيء. وإن دولة منين يلو هلك سيطلع سياسة اللجوء هو جامين أيوة وإن لورد سا قاب كي وربيعه أكو فهمين إن كم ديهين هو جان كني مامور كني دولة مل. أدوب ما سنت بروفيسور إن أمين بن. إن سؤال شدو أنا كواحد هاي إن مركز سيستم لقى شاكين أيوة. أما مركي مكوكرة حنري نقول حن قادني ديمقراطية وكان قادني ديمقراطية دوين قادني مركي للسميني نظام كان إن سمال أنتنا وحلو سمي إن معناها رأني ما ديو حن لقابح ديمقراطية وعن كور قبنا إمي كويحي ويناي أينو بريجي هو ركعب من جري from the reality مكلا رادو وحي هيد أين دولد سومال اللي قابين عدالة لان بلوي عدالة دانا سيستم كاكينا إم كانوا مثلا نوكلا سیستم که دیو دو کلا قف کست هم دیو دو مرکل کش کنه و حالا ایرا دا این آن دیو دو توگه هی نمیچرت و لکی سیستم که اتوگه قبته اما نه تن مهران کش کنه مهران داسی ای اکونتیبلیتی که ادو نکسنیه ای سیستم که گویسنیه ای حدان عاو حکر حق آدم مهران دا بریت حالا حالا نه دنیو حواه نگم کنه مع لعنت ناعسال کمرتی لکی سیستم که لفتر کیسی هدو خالدیه ای و حقا جای هبیرتی میچرت میدان کوی دینه و حواهیان و حتی دول نمیدن اینو قانون حیواتی این سهسی سیستم کی این توسینی سیدی وینو ون اون هر هر نمی نکو که بگه اینو با اینو مکان آب دکستی در تیم سمت لاتو چفون بالاسی مریس که بده با این ساقی و حاصل ولا وقت کی کلام علی آفریس که این لدگنا وینو گدول می سیدی بالا گپه کرایه وین های سنت سیستم کی دموکراسی کون شگنا و دکتر و دورشون کون متدافنه دنیا باید با لوقف تا سیدی وین مرکا که گپه کرنا تسعد دنيا من يجي جوت. السؤال قلوا وح بدل تعبان لسه ونباهن بحدر. لكن أنا مد بنصفي عنك هاي الجوابية. قوم ميت هدي استلاح رو لكن كاجة كتك. أما الدين تارة كتك. أو سيستم كله ده كلا. دراسة كسبية إنه استعماله إنه وقت قليل. أقول أظن هاي السنين مكانيات كي أكون في ذي الهيب تا أكانت بنتيجي شيء يسو يتهت لو ذاك يتهو حاسة وترسى أنا واحد عن قبائل سومالي لأن يكون دك دكتي ديمقراسية حدي أنا عن قول هذا أنا استحقلين هبدك ومدي ده يمامل فيه هو قالك ديمقراسية ورا أنا سبب الإكسامل ما كنت سقاطي حسب يدا بكوت تون كوي لو ما بديا أما الدولة بمركا هدان كحيسان نقطة ما حس بيضا العقد حيسان نقطة مساكين دعان مركا حس بهاي السنة أما العقد كسو بيحي كريد مصر بحيسو صما دي سمت بالسمي قوت بالسمي صما أنا قد هدي أي وارن تلقى كبحي مر إن حجبان عقال نقوي دي بلي الله محرس تفقره محمود شامع نور وشوقي وسير كريمات دي بدا سيال وصول دورتا قوت ده وأنا أقول إن كريستيفيل كيس ومركو كسب حب برلمان سنة ذيك الدم بيا سوما شيل بك أنت ما قال قلت له هلا كليه سير لبادي بيا سو أركا ده ما يفهم خيرك كم ما قال برلمان قلت هلا دايو مركا قايبنا برلمان كي بيكوتشر ثا قايبنا قلت كي بيكوتشر ثا قلت دني واحد كلام ترتو واحد كتب تجمعني سه هدي سفي عن لو دراسة لو سمعي سيدي أول الشقين لهايين قاب كان حسبيين يا قاب كان باله وقت جي إنجليز كدول دولك وميسن تشيلي ودول دي وهر يسينو نهاي جور كان نحسا ميسا هم نوليد كيدي يا هم كان عصري لكن دراسة لقى ما سمعين سيدي سيدي حقي ليا خلط كو جوي لكو لاني مكون شيء جي ما رح نقامات ما صوت جورتي جورتي تاين وين عدا ومقبان تشيران بارلمان كدت وينها صوت دون تسمع قلت إذا نوى من الحنقامات كان صوت دورتي دي مدوين كو صوت دورتي ما أنت من الحنقامات كي مهوشي مادات ما قلت إيه عد صوت دورة ليسا ما عدا
مركا حلكي لغا سو دورنيا وان ترى سموت يبد حدقميد كا سلطان كا عادل كا شيفيلين كي سيده او رشقيا او دولد او غد او غد دولي هاي باهيري غيرها يسيدو كحلي لها اما هن نقطة كونفليكت كي اما هن نقطة روك اسو هاينتا اما هن نقطة شارك باور كا او ايتهاي دي حسب كي يبادين لي رهدو وريا هون بيلو يسوي مدبال لي يبدو الحسب كي عاد خوصة ليسا ما قاعدش تيسا أنا خير كورة كورة دين وريكتر كاسو بحده يا حتى هذا خير كان كوديسية فوت كل عكسية ده ذلك هو اللي يقول لي مركع عدي قبل لهيد ما ملكا قبل لهيد سوري يمكن يقول شيء أنا ده قلت زي ما قارك مركع بشي دنتي اللي وين قلت كتليسا كنا كتلي حسبيا ده يدنه هو ده ما ملك لما داس ayaa marka isku ah adduunka wax leeyahay majority rules inaga majority geedo gurigaas ay yaqaanaan haaji abdurraba iyo waxa ay yaqaanaan iyo aqalada iyo salaadinta muuse biixi ma yaqaanaan iyo ciiray iyo reerbigu waxa ay yaqaanaan odayaasha dhaqanka ee dawladda manay marka waa inaan guur fiican oo isku waara oo sidii nabigu uu duceeyay labada isguursada inuu dalka ugu duceyno inuu noqdo dal isku waara wax inuu ibilkiisa hagaajiyo dadkiisa hagaajiyo oo labada guri si fiican daraasad looga sameeyo markaas waxaa imanaysa in marka la sameeyo systemyadii qofku hadduu og yahay inaanu daafi karaynin maalintiisa doorashada ee guurtu doorayso no lagu kordhin maayo tanis ilaalin lahaa buu kordhistay laakiin hadduu og yahay inuu ka kordhisan karo tasiloogaasu ku haynayaa uu kaga faa'iidaysanaya waa tahay prof sereen haddaan hal su-aal halkaa kaa weydiiyo nidaamkan dowladnimadan qaadanay wax badan baa ka qaldan sidaad tilmaantay oo nidaamkii hore ee amba hanaankii qabliga ahaynu haysanay iyo kan way isla jaanqaadi waayeen adduunyadu qaladaadada noloshooda soo mara waxbay ka bartaan inagu sidee baynu qaladka amba dee aynu u sixi karnaa isla markaasna aynu isku waafajin karnaa hanaankii qabliga ahaa iyo nidaamka dowladnimada ee casriga aynu maanta qaadan waxaan anigu fikrad ahaan iyo aqoontayda aan isleeyahay dadkeenu dad wax akhriya uma badno xitaa daraasad haddii laga sameeyo halkaa la dhigo daraasadii dee self document bay noqonaysaa haddaanay jirin meel markiiba la geeyo oo dee laga fuliyo marka waxay horta u baahan tahay saddexdan dhadhaar ee aynu ugu talagalay inay wada shaqeeyaan dadaar unba xoog badan dadaarkaa fulinta la yidhaa ayaa xoog badan haddaba maxaa fulintii xoogga siiyey waa maadiga waa lacagta u maamulayo lacagtu maamulayo wey labadan dadaaree kale waa in la helaa hab ay kaga madax banaanaadaan inay iyagu maadigooda maamulaan ama baarlamaanka ha noqoto ka samaysan in golaha NBA-da iyo guurtida ama ha noqoto xagga garsoorka waa inaanay wasiirka maaliyadda u baryootamin budgetka iyagii noo soo da budgetku waa bil markuu baarlamaanku baaskareeyo waa inay banki saadi ula xidhiidhaan marka muxuu helayaa inuu keena xaakin caadila kii garsoorku oo inoo ilaaliya cadaaladii wuxuu keenayaa kii baarlamaanku cid la xisaabtanta dowladdii oo aanu uga baqaynin baraa laga eryi doonaa halkaa marka saddexdan dadaar sidii ay isu miisaami lahaayeen waynu dib ugu noqonaa saamiyo maxaad talo usoo jeedin lahayd brofeserka maxaad su-aal weydiin lahayd intaba waynoo furan yihiin kusoo dhow asalaamu calaykum dhammaantiin aad ud mahadsantihiin brofeser ana aad baad umahadsan tahay su-aashaydu waxay daarneed un waynu ognahay in wadamada sub-saharan africanska la yidhaahdo ay badana ay ku feelgaroobeen sheega la yidhahdo good governance-ka marka inagu soomaalilan ahaan markii swabkeena loo soo noqdo xagge aynu ka joognay intaynu ka fargareynay ta kaleen doonay inaan ka hadlo waxa weeyaan xagga dhaqan dhaqaale iyo social economic waxa la yidhaahdo at the end of the day marka good governance la helo diploman baa la helaa xagge aynu ka maraynaa taana nota mid baan kuu sheegayaa sami maraykanna ha noqotee dowlad perfecti ma jirto waa darkiise donald trump oo lahaa doorashada laygama badin oo ma dhiibayo kursiga
iyagoo bilariskooda iyo wuxuu iyo tayadooduba naga heer sarayso aad arkayso ayay haddana laakiin by the end of the day haddana meel baa jirtay uunu dhaafi karayno birmagoyda ah inaga horta waxaa ugu horeysa birmagoyda ma lihiin xagga siyaasadda meel aynaan dhaafi karin oon ka noqono wadani qofku warinta wa isceliyada laakiin markaa halkaa gaadho waa in wadaniyadu dee ay markaa shaqaysaa marka taasna waxaa keenaysa somaliland waxay hanatay waqti aada u adag ayay samaysantay waana yiryin adduunyada wax successka ay gaadhay short periodka ku gaadha laakiin haddii maanta lagu dhaahdo intaasoo qof la tartano adiga lagu marsiiyo meel wada qorxaana kaba bira lagu xido marunbay kabahaasi qurxin kasoo dunaysa intii aad ka dhaaftay waxay kugu soo gaarayaan adoo qurxdii iska saaraya maanta somaliland waxaan qabaa heerka ay taagan tahay hogaankaas ayaa la rabaa inuu wax saxo ama mid siyaasadeed ha noqdaan oo xisbiyada ha noqdaan ama mid dowladnimada ha noqdaan ama mid akaademiyada ha noqdaan adduunyada xitaa marmi baa jirta akaademiyadu ay wax bedesho oo daraasada ka samayso madax bannaan habkan u socdaa ma saxbaa mise waa khalad marka eg adduunyada kale waxaynu samaynaa institutional developmentku waa lafdhabarta transparency-ga uu ka hadlayay walaalkay saamiyo aad ka hadlaysa habdhaqdhaqaalaha waa institutionka aad ku talan gashay probalka somaliland maanta haysta waxa weeye adduunyada kale functionkay marka horen dhistaa functionka loo baahan yahay iyo hay-adda loo baahan yaa la dhisaa dase waxa la yaa ku habboon inagu dhinaca kale aynu samaynaa saami waa berri magacaaba nagayaa hogaanka waxa weeyaan sidaasa deetada berri waxaaa soo samayso maamul soo samayso dee shaarkiisu muxuu tolaya mid isaga aan ka badnayn marka ujeedada ugu weyn ee maanta afrika ama sub saharan africa ilaa iyo abiye waadaynu ka hadlayno marka laga hadlay ethiopia xadaarad dheer la leeyahay daqiiqad bay dhabarka kaga jabtay maxay uga jabaysaa because institutionistkaan ahayn institutionist kaagaba fiican oo accountable ah oo qabanaya markuu qof inuu ku dhaqmo ciidamada kasoo qaad for example maanta hogaanka madaxweynaha dowladaha kale waxaa jira iyo hogaanka militariga dayr u dhexeeya inu dhaafi karin ninka militarigu ama booliisku oo ay wadannimada iyo qarannimada iyo ciddu accountable u yahay ay ka wareegeyso madaxweynaha u wareegeyso hay-adaha kale de inagu ma lihin weli executive branchkii baa ayaa magacaabaya eriyi kara keligii hadduu marta ku shaqayn waayo siyaasadiisa dameer kale la xisaabtami kartaa ma jirto hadduuse qofku og yahay waxaan xasuustaa dastuurkii SNM waxaa ku jirtay shan hay-adood oo executive-ka ka madax bannaan waxaa ka mid ahaa attorney generalka auditor generalka hay-adda shaqaalaha banka iyo iibka qaranka maxaa looga madax baneeyey SNM shilin bahayn baaba intaa iska madax banaysa maanta ay budgetkeedu halkaa marayo inaa cigaal meelaha uu ka ahaa strong dictator waxaa ka mid ahay hay-adihii buu kasoo saaray dastuurka markii la bedelayay uu keligiis hoos keenay anaana eri kara anaana magacaabi kara marka maxaa accountability-gaas xaggee ka imanaysaa accountable waxaad u tahay markaa dadweynihii uma tihine dee madaxweynuhu iyo executive power kumaad u tahay marka waa institutionskeena halka habdhankeena iyo dhaqaalaheena iyo wixiina ilaalin karaya ama hagaajin karaya institutionadii saxa ahaa ma haysanaa anugu waxaan qabaa kuwii dowladii soomaaliya baynu la soo wareegnay qaab ku habboon labadeena maamul laba maamul baynu leenahay hal qaran baynu nahay hal state baynu nahay laba maamul baynu leenahay dowlad dhexe iyo dowlad hoose umaynaan samaynin habkii dastuurkeena waafaqsan horta iyadiibaan ku celiya institutionistka ayaa ka jawaaba su-aalaha aad ka hadlayso ma leena deraan institutionist waxaan qabtaa ilaka good governance-ka adduunyada waxay leedahay waxa la yidhaha ombudsman ombudsmanku waxa weeyaan waa oday dhaqameed oo kale ah oo aqoon leh oo hay-adaha dowliga hadday ku tacadiyaan muwaadiniinta isagu baarlamaanka ka report garanaya hay-adaasi way ku tacadiday dowlad shaqadii looga baahnaa may qabanin way qabatay ilaka good governance institution waan leenahay laakiin executive-kii buu ka mid yahay
meesha la rabay inuu qiimeeyaana ma auditku waa dhinaca financeka, good governanceku waa performanceka, performanceka institutionska dowladeed hawshii ma qabteen. waxaan u malaynaya intan dgga ahaa marbay ii yimaadeen markaana waxay raadinayeen attendanceka, shaqaaluhu ma yimaadaan. attendance is another productivity. ta kalena waxa weeye national development plankaaga iyo national budgetkaagu labaduba isma waafajisna. innaga budgetkeenu waa expenditure budget, waa operating budget. markaad ka hadlayso socio economic balaankaagaba kuma jirto, xitaa budgetkaagu dowladnimo kuma jirto inaad adeegyadaas samayso. wala labada adeega ugu quraynu samayna waa kuwa dowladaha hoose, qashinka qaadistiisa iyo nadaafada iyo intaas weeye. inta kale aynu qaadnaa nabadgelyada adeeg soo gelaysa oo 65% of budgetkeenu closely wuxuu ku baxaa nabadayn iyo dagaalo iyo conflictyo. marka 35% baa usoo haray wixii kale oo dhan. maanta lafdhabarta xoolaha aynu dhahanay iyo aynu nahay, haddana wasaaradda xanaan xoolaha hadda adeegto is less than 7% of the national budget. halkay research ka samayn kartaa, halkay improvement ka samayn kartaa, halkay capacity building ka samayn kartaa, halkay adeegyo ka samayn kartaa. 7% waa salariga iyo mushaharka iyo intan weeyaan. marka national development blankaa soo raaca waa weel aynu ku dawarshanno oo la rabo inay iswaafajiyo national budgetkeeda operating expensiska bixiyo, national development blankuna uu bixiyo wixii socio economic development loo baahan yahay, coordinate gareeyo mucaawinooyinka dibadda ka imanaya. dalquro adduunyada mucaawino ku horta ku meel maraana ma jiro. marka as long as natural resourcekaagii shidaalkaagii dekadaa maantaad haysataa ku ah wax strategic revenue ku ah. marka haddii aanad haysan natural resources, I don't think so inuu national development blankaaguna ka jawaabayo socio economic aad arkayso. laakiin wuxuu kaga yimi inta aynu maanta enrollmentkeenu gaarsiisan yahay, inoo caruurteena childbirthka dhimanaya iyo gabadha iyo inta isku dhimanaysa. thank international communitygaasaa inaga caawiyey ina waxayna la sameeyaan. asalaamu calaykum. xamsow, dowladnimadii baan ku hadlayna. intaynaan meel kala gelin, soomaalilan wixii ay ku heshiisay ee ummad meel joogta waxay ku heshiiso ay isla qaadato ayaa dowladnimaa. waxay shayga isla qaatay inay isku maamushano waa systemki. ilaahay bini aadanka markuu abuuray waxay isku maamulaan buu ka daba keenay. waxay isku maamulaan ay ku daba keenay. shirkeenii buurame ee soomaaliland lagu heshiisiyey dastuurka qodobka shanaad wuxuu sheegayaa dastuurkeena diinta islaamka waa number 5 in la isku maamulo. waxay ka hor imanayay shareecat alislaam is diinta waxba kama jiraa. waxa weeyaan kitaabkii islaamka isku maamulan. inaan isku maamulo iyo inaan isku maamulo waa meeshiida. qodobkaasi waa meeshiida. dowlad kasta ama muslim ha noqota ama gaal ha noqotee cadaaladda isku maamushaa ilaahay ma dumiyo. dowlad kasta oo muslim oo cadaalad darro isku maamushaana ma dhisnaato. taas waa pointka cadaaladii calaa ayi tixaal. dowladnimadii markaa commentiskan ka bixinay waxa weeye innaga soomaalilan shaygan isla qaadanay aynu buugga ku soo qoranay uu tiirka iyo waxa weeyaan ay lafdhabar u ahaayeen diinteenna islaamka ahayd maanta ma taashay taagin. haddii waa dowladnimadii, haddii laga beedho wax dumin karaya, haddii lagu taagnaadan wax dhisnaan karay dowladnimadii. intaa taagin sanaag ilaa waxa weeyaan dee bari ilaa galbeed ilaa koonfu waxa weeyan wixii aan isla qaadanay ma taagan yihiin. haddii dhaawac soo gaadho se dhaawac intee leg baa soo gaadhay, hadduu dhaawac soo gaadho waa dumintii. marka qofka maamul loo dhiibayo innaga sheega aynu isla qaadanay qofka maamul loo dhiibayo waxaa dhici karta inuu isagu lacagtii iskuulka kaga soo baxay iyo tuumalcaamada kaga soo baxay ilaa utaa jaamacadda kaga soo baxay inay hididkiisa ama reerkoodu uu ka soo bixiyey kadib dabeedna marka xil loo magacaabo qofkaas cadaalad ma samaynay. qalloocu sameeyo waa ta dowladnimadii dhis taagi kartaa ama dubin kartaa. markaynu ummad soomaaliyeed nahay, si gaara dalkeena soomaaliland, waxaynu haysanaa nidaamyo badan oo hogaamineed. mar waxaynu sheegnaa oo qodobkeena dastuuriga uu qoraya oo qodobka koobaadna uu ku sheegaya in wax kastoo diinta islaamka kasoo horjeeda aan dalka lagu dhaqin iyo dadkaba.
مر مركها كاسين وقادنا إسلامي بينو استعمالنا بقول كيف بقول مروا حنو استعمالنا ديمقراطية أو مر كانوا حضارنا حنو رعنا أمد الدين كدون نينين تصنع دلكينا حنو شاكنا تد دلو حنو نهاي إيه أمد ديمقراطية وحنو رعنا ديمقراطية دي بينو كلنا مر وحنو كلنا دنيع قبالي سجيو قبيل نمدي أو وحنو مركو دوني يحس بيجي دنا جارا ما ودوني جار إسقوا قبيلة دي سيدت كيس بوساقية مركز سومال لان هي دلك سومالي ضبا وح أد أدون كقولي يا بيها هي دت كان محيها يستان مركز بروفزير محات لو حلو نقوم كرا لما أنتوا إنك تجاوب كده سؤال شا دت كسومالي ضم حي يسكوه كامسة أرتان مدني شجع بالو وح كوه شيئين بور ما أحد قرمت بها ده لخلاص بقول يس صد قد برضو ككابنا قرب با وح ببل عليا wuxuu ku leeyahay maamulka maanta hoggaanka waxa loo sameeyay inay soo sameeyaan dastuur ay nu kaga gudubno xaqiiqadeed muxuu ku saleysnaa beelo heshiiye marka beelo yidhaahdaan beelo heshiiye isu tagnay baa dhahay waxay soo dhigan saxiixay constitution-kiiye inaad ka guurtan marka dadkii qaadna weli may akhriyoonin kulli dadkii wax ma akhriyaan أحد قرمات كي واحد نسقي دستورك هذا دستوركي أيها هذا القرب كشلات إنه هو يقول يا هاي إن هب كلا لهم ما ملو وحكوا إنه واحد كسبوا كهر إيمان كره بس هو حكوا يقول يا الديمقراط أهاتو وبسكون ما مصدق الديمقراط لكن بأمارة أنا كهر إيمان إسلامك بس الديمقراط يقول هل كان سيكون يصير ته هب كي قبيل كهالك ده أمر السيد النوشة وأنت ربالك وسيد النوشة أيها البص لا يا waxaan samaynayso marka way walaas waafajin kara waana lagu wada shaqeyn kara waana ku sheego kuuri golaha guurtida la siin kara beelaha orka ninka ka soo tartan tan waa tartan baarlamaanku tartanka qofka aan ka qaybgeli karaynin ama aan haysanin awood uu kaga qayb galo waa inuu systemku protect gareeyaa uu siiya boosishanka guurtiga marka marku halkaa fadhiyo halkaa fadhiyo haduu islaado maasha Allah talaabo dimuqraadiyada isada qabanaya shaqadiisa isaga jeeyo dimuqraadiyadaasi labada beelood ee mid xayso gelinaysa ceelkeedu ku heshiisay labada beelood ee dawladdu u raaysabayso hadii aanad ku soo darin budgetka ma yimo ogolaadiyada burfur gareyno ay waxa jiraysa inaad suwaafad saxabki umadaadu u nooleyd iyo habka caalamka kulisho laakiin dibaasad fiican iyo institutions tayale oo kooban dad yar baa tahay dhaqaalaha ugu 300 bilyan haddana 25 wasaaradood baad leedahay ingiriis oo dhowr naga labad cag badnaa shan hay'adood buu ku maamulayaa dhulkan NDA iyo loodi jiray iyo kuligu bur waxan shab qabiilu kala diba dad dhulka waaweyn iyo madaxweynaha laakiin waa in shan tayala noqdaan oo dad technicalki wax qabanaya institutions ay wax ku qaban karaan lagula xisaabtami karo hal wasaarad oo work plan maanta leh oo work blankaas milestones leh oo milestoneskaas cidi ku jeegaraynaysa performance-ka la leeyahay soddonkii cisheed joogtay adiga fargelisay saaladigaagu waad shaqaysatay ama maad shaqaysana waxaanu kaa jirinaa laba cisho dama jirto walaa hay-adda shaqaalaha dhaho sheekh baad dumanuu tigil waxay ku leedahay 8 saacadood baan dowladda u qoranay 2 saacadood waan tagnaa oo fartan soo saarnaa sheekhu ma xaaraan baa idigu xaaraan weyn because contract baad gashay wacadkuna wax ka weyn ikay soo haysta reerba ku geeyay laakiin lagu lama xisaabtamayo tii ilaahay dib u eeg waxa saacadood xiyaanta dawladdaasi uma taaday ka go'an en professor wad mahadsan tahay mar hadii dawladnimada aad sidaad u sharaxday ay tahay en habdhis iyo tirar ka kooban oo wax ilaaliyo wax xaliyo oo wax adeeyo oo wax bixiya inta loo socdaana ay tahay adeeg bulsho un dhinaca kale markaynu ka eegno su'aal baan ku weydiinayay en intaas waxa ku timaada leadershipka laftarkeed hadii leadershipka laftarkiisa uu qaldan yahay de adeeg bulsho la gaari maayo su'aashan ku weydiinaya waxay tahay imika waxa jira wasaaradaha soo hal qaaday wasaaradaha mandate kooda hadii la eego iyagii baa haystaba ma tala wasaaradda beeraha wasaaradda deegaanka wasaaradda dalxiiska wasaaradda hawlaha guud wax laga yaabaa inay ku muransan yihiin mandate ka waxay u leeyihiin oo mid kasta wax gooni ah ay u leedahay wax laga yaabaa dhinaca kale hadaa eegtana dadka wasaaradaha maamula ee haddii uu aba grant wareejisa inay yihiin agaasimayaasha agaasimaha laftarkiisa waxaad arkaysaa inaanay aqoon buuxda u lahayn waxay maamulayaan haday noqoto abaaraha haday noqoto deegaanka waxaad mudaa wixii in qabali uu ku saleeyay
bal su'aashayda hadana soo gabag aan u soo dhawaado iyagoo muranka soo leen u jiro tafasiil naga siinaysa halka su'aash dhinaceeda kale madaxweynaha maxaad ama qaranka maxaad waana u soo jeedin la dhinaca horta aan idinku sheegay anigu waan idin sheegay Soomaaliland waqti adag bay soo martay waqtigaa adag ee soo martayna hababka lagaga baxayay habab ka mid a buu ahaa qabiilku oo mar nabaddu ku ilaalinayo dee inaad yarkaaba ku ilaalinayo qoriga kula daba taagda marna waxaad rabtaa inuu wax kuu maamulo haddaba waqtigaa transitionka ah inteebu xanuun inigu hayn karaya ee ama hogaan khaldali meesha joogo ama maamul khaldali joogo inteenu u adkaysan karna anugu waxaan qabaa su-aashaasi waxay ku jirtaa muwaadinnimada wixii kalaba u adkaysanaya inaynu dadkii inaynu saxno institutionskiina saxno inaynu la nimaadno oo maanta ma banelkan oo kale uu ka mid yahay in lagaba doodaba in la ogaado wixii khaldan iyo wixii saxsan si aynu u saxno laakiin maaha in aynu wixii baabi'ino haddaan imika ku yihahdo communal banishment ma jiro adduunyada inaguna communal banishmentki baynu ka faa'idaysanay walaalkaayo tuuga ayaa ku raacaysa ree hebel ba u joogay marka as long as adan adigu cadaaladda isku qaadeen cadaaladdu kama timaado muuse biixi cadaaladdu kama timaado faysal cali waraabe cadaaladdu kama timaado cabdiraxmaan cefro cadaaladdu individualka weeye ilaahay qofna muu u saarin mas-uuliyad qof kale adigu markaad gurigaaga iyo naftaada iyo waktigaaga iyo ilaahay wuxuu ku furay aad cadaalad ka samayso ka kugu xigana kugu dayin ka ku xigana kugu dayin kagu xigana kugu dayin laakiin as long as rabuubti usoo kala hayso ama inaad erkaa wax ka soo yar xagxagoha ka halkaa dtga ka ah iyo adiguna shidaalku maad kusii shubaysaa marka anugu waxaan qabaa dhalinyarta hadda soo socota qabiil kama baxayno laakiin qabyaaladaa laga bixi karaa dadku waxay isku khaldayaan qabiil ilaahay baa inoo sameeyey tacaarufu baynahum baaba laynagu yihi waa isku garta haddii kale carruurteeda waa isguursan lahayd oo qabiil kama baxayno laakiin waa qabyaalada qabyaaladana maxaad kaga baxi karaysaa waa shaqo iyo tayo iyo qofku inuu aruurti kal wuxkaduu isku filaado sidaad iskugu filaanaysa dowlad lagama suga del shaqo dowlad waxaa laga suga ina shuruuc la timaado ay u samayso ganacsatada iyo dadka maalgashiga si ay shaqo u abuuraan laakiin haddaad tiraada beeshayda saamigeedii dee dowladdu saami badan ma hayse ganacsatada saamiga haysa asalaamu calaykum waxaa jira anigu waxaan ka mid ahay agaasimiyaashii sameeyey xeerkan kasoo tala bixiyey sameeyey ma odhanayo mida guddiba waxaa uu leh baarlamaankaa sharci sameeya xeer 71 ayaanu berigaa 10 DG kusoo samaynay oo aanu kaga talinaynay in manal only xadaynta wasaaradaha bal xadaynta wasiirkiiyo DG-ga dhexdiisa xita awoodaha because in badan baa dee wasiirku ahaa single handedly authority buu ahaa welina wuu yahay ma garatay wax u hiiliya ani waxaan xasuustaa siilaayo aad loo dhaxariista ilahay caafimaad ha siiye markuu ka ahaa DG-ga soomaaliya dee wasiirka lagama baqan jiray DG-ga laga baqan jiray anaa siduu u ahaa nin powerful ahoo dee mad maamulayo oo madaxweynaha noo ku odhan karaya ummadda marka lagu aamin waxayna isna daacad u shaqeeyey isna si fiican loo tixgeliyo tixgelisku maaha only mushahar waa qofka qiyamkiisa iyo aqoontiisa iyo markaad qiimayso isnoo da uu qiimeynaya meesha marka xeerka rag wasiirada ahaa weliba xagga madaxtooyada ayaa bahal kaa faratheystay oo wasiirada laakiin xeerka wuu jira kala saaray cidda sas la rabaa inay ilaalisaa waa qareenka qaranka solicitor generalka solicitor generalku inuu ilaaliyo wasaaradda ku xadgubaysa wasaaradda kale uu kala ilaaliyo yidhaahdo hey mandate sasaklaledi uu u sheegay markaa executivekiisa mudo saadi uu lama hadlayo executive kuu sheegay dhaa wasaaraddaasi imika xeer baan idin tusayaa hay-ad dowladeed oo laba xeer wada maamulaan adduunka ma kama dhacdo waa xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka lagu markaa gobolladii waxay ku jiraan xeer number 23 soo maa yaa haddana 71 wasaaradda arrimaha gudaha marka la sharxayo waxay leedahay maamulada gobolladu waxaa ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudaha laba xeer baa wada maamulaya ya halkee may eg dastuurkeenan aynu qaadanay wuxuu ina siiyey hal qaran laba maamulo laakiin dhaqanka aynu u shaqaynaa
وسيدي سنترال جوفرمنت سيستم هذا واحد ترى حير لإداره بوليسي بس سياسات لإداره ما ملدادتشين ما ملدادتشين توسارة والبوح على جربة إن أي كنتو بس دقمدي هذا يمكن مثلا powerful mayor وشوه دقمدي هرقيشة توسارة قريرة كوي على تد دقمو ما مل ماها ويسقي هوس بعدا لكن وين كورينا وده ولا بدي وكله هرية وإن الدورة ده حدستا أول الدورة خصوصا سيد ماب سيد الأمور كلها هي الرجال أساسي جاء معها هالكبر كإيمان أيه رود ماب كيف بمقام وارتبط سنو الله كون قالت غور ما دادتي نسا ما تشرت ولا سياسة دولة ديت ورود ماب له وشيء نسا وقت قصر كل ما يصير إن مامك وعفماتك كواح برشة كبيها كلكم بروفيسور أدبض مع صنط هاي إين هل سؤال دونينا كويديو سؤال شخص نحن دوني it has to be clear إن هذا سؤال شخص مد عط شرطير ودين كأنه واحد كوريسا معناها إن مركز الدولة نمد لك شيء كأنه it's all about the leadership كم صار هذا الدولة نمدو نك leadership قوة حد دبا إن نجاي مكا وحيه ريد تجي وحوري تكسي ما نملا بس ما لو ترى كون إيه مكا تجوي كوا كوساس دبا وحين أجن هاي style كي leadership كا ونعكسن إنني دمّان تضوّل الحين، لكن حدنا ولكن الشرير يحي. مر كارجع صو صعدت ما دامو إنه قلنا الدول إنه إن الدول دي اللي ينام كين الدول اللي منك سنة ذن. ياد سلادة حتى أوردا نقطة حتى حسبيدا نقطة حتى كنيم كتشوج نقطة دمّان تودي سلادة إداسة وجودو أنا قل سلاح خلاص صار أساس. أصلاً ما هالسؤال بقفنا وقرر يساس عالم الغيب إننا معها. لكن بدك كل شيء جاية، بدك كل شيء جاية. وحي جدية هاي هتم بركي كوتشر، إما تقول شيء. حق اللي يدش بكورة عند دليله إنه، أتك هو جد بيجي دوينا هذا، أتك هو جد بيجي دوينا هذا. إما دوينه تي له هو نقطة، تي له وعندك حسابنا يعني كم دورته. هسوم ملايننا إن هذا ترى سبلا بيجوز كتب أربعة وهربعة ودورته individual accountability إلى هاي مش ككوسا ما تي إلى هاي مدرء نقطة وعدالة كل شقيسة وترى هاي مدرك حق دم يسكت فدي كاس أنا يا نافع أنا بس تي ده أيقلان ككو هينة رهبل ويا رهبل هبل هيل مرد بورسري يا دي هبل لوايا دي كل لوايا كابين كونه ما داو ما دقيس ما غروب سي كابين ده كار كون خيره هكون حدد دقيس تو ودي ده هبل يقدو هبل هيل دي بيوم بورسري يا هدي ما انت لين كم بديو أيكم بلا بيا هذا وين الفير كجليا وين البغدين كجليا وين علاج كجليا وين حمان كجليا واتكلم دي ذات هذا معنا جاه كات جليا مرك ما هالسؤال قف قلوا طالع لكن مش كلام كل شيء جيه. أنا ما بس سمعنا يتس و open suicide سأشد ويديلي سه. لكن مين بقى كل شيء جيه مين بقى كل شيء جيه ولا أقول من أنا حس بنا متاجره وكل شيء جيه أم نذا ويا نو كي هو يلي جوز ربو عذيرك. أقرأه. لكن كان لدي. ليدر كا مركز أدوه أصلا وفكرية وانا كفكرية أتكلم غلط هاي السياسة ده صح حدا هكفي لي مين صح هكفي لي دي بدها نشوفها وان إيه يا وانا مين هجاك تدوري يا ما دعيسه وعي بعد ما سنت بروف سيرين نظام هذا إنه كشيء كيني محل وكلا دورته هبدقن كيا هبمعملك ومضي لا دعي إما كإنه قبائل بيرشكو ما ملل الشمع واحد من الدول دي إنجليز كي أنت أي سوق مسكت الدول دي وجوه ريسي مارج كده حسما يسا هب كي دقن كيري هب كي مدري جن النقمة لكن دراسات كمان ناس ماين أنا واحد قبائل دي سيف عن الله صحه إنه إسكور كنا مع تا إسلام كا وإسلامي you know leadership أي إسكور سماين كرينو بكرد مسلم إنه آخر ده مركون ده مسكت خنتبلي تيجينو وحاجة إلهي بنونا ومدى وحي روحي نو معمولة إنه ومدى وصحنا إنه عدالة ذو النقرنو هده إنه قلنا وانا إنه بالوضع دي دريقة دي نبي عليه الصلاة والسلام أصحابتي أنه راعنو وقفوا لما أريق قبنا وقبتو سيدة نبتاة أنه ربنو وانو أسوافة شكرا لكن وحاوقو صهر ريسا وددكو إنه إسبدلو
dadku inay ogaadaan waxaan inay sun tahay ay maamulayaan, inay tahay wax agooni leedahay, inay tahay wax ummad hadhow lala xisaabtamayo hebelna noqonaynin, ha ogaadaan oo ha ka cararaan mas-uuliyadda. Horta mid waxaan kuu sheegayaa ta hore DG-ga anigaygana igu dhacday o igu qabsatay maalinta xilka layga qaaday ayaa waxaan ku yidhi hay-adda shaqaalaha dee xilkuu iga qaadee layma eriyin ilaa maantada warqad laygu eriyey oo laleeyahay systemka kuma jirtid xilkan kaa qaaday buu madaxweynu yihi. Marka mushaharka iga xayay soddon toban ee marka allah naxariistay nin lanu jiray cumar xaaji saciid baa hay-adda shaqaalaha joogay muddo badan la soo joonay, waxay arrintaasi tirigargaraysay inaanu madaxweynihii uu tagno guddi annagoo ah oo nulaa madaxweyne. Qadiyadani waxay la socdaa lixdankii markaynu isku darsannay ayaa labaatan DG bay yeelatay dowladdii soomaaliya la isku darsaday. Itixaan baa loo golay 22 bay reer waqooyi qaateen qabiilkii doonaba noqdaan. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo markaa ahaa prime ministerka ayay idhi ma dhacaysa itixaanka ha lagu celiyo, xabad bay hasabeed bay ku darsadeen oo 22 way qaateen. Deetana wuu cararay, wuxuu tegay baarlamaanka, wuxuu yidhi ha laga saaro meerad buu ku yiman jiray DG-gu oo directorada ka hooseeya ayaa dee itixaanka u geli jiray. Oo marka hore waa in-house wasaaradda gudaheeda directorada, haddana waxaa loo furayaa wasaaradaha kale, marka ka dambeysana dadweynaha loo furaya. Wuu ka joojiyay, wuxuu ka dhigay blood color bunti. Su-aashii baan kusoo celinay siilaanya, waxaan ku dhihi haddaad rabto inuu noqdo DG-gu qof shaqeeya oo civil servant ah, you need the privilege aad magacaabayso, ka saar meesha. Haddii kale politishanka ha noqdo, maalinta la eriyana uu banaanka u baxayo, xaqna aan lahayn waxbana aan lahayn, iyadoo cashuur waliba lagaa jaray oo dee aan waafadsaneyn xeerkii shaqaalaha. Marka waa sax weeyaan, way iman, laakiin waa inay xagga sare ka timaadaa ama golaha sharciyada ay dejiyaan oo executive-ka ku qasbaan inaanay DG-ga madaxweynaha aan u magacaabi inuu meerad ku yimaado, xeerka loo number 7 lagu daraa ama haddii laga samaynayo shaqaalaha gud waa in la reform gareeyaa la doonaya loo number 7. Marka haddii la ballaadinayo dowladaha hoosena lagu soo dirayo in laga fikiraa fiican ilaa DG-ga oo DG-ga awoodda madaxweynaha laga qaado, ya haddii la rabo markaa inuu kusoo baxo meerad sidaa waqtigii Ingiriiskii ba ahaan jirtay ilaa minkana adduunyada kaleoo dhan wada ah waa kugu raacsanahay. Marka kalsoonina wuu helayaa DG-gu uu ku shaqeeyo, waayo noqon maayo iminka waa xooghayn buu iska yahay dee wasiirka dhiga DG-ga ahi wuxuu wasiirku yidhaahdo buu qabanaya. Marka adiga iyo inanta xooghaynta uhel maxaa ku kala duwantay, waa saxiix unbaa ku kala duwantay soo maa run ahaantii. Marka taa waa taa. Tan kale ee aada ka hadlaysay ee ahayd itaabo maxay ahayd xogta information inagaaba soomaalida dhaqan u leh war hesha ayaaba tala hesha, talada adigaade ku nool. Laakiin waxa weeyaan innaga problemka ina haystaa xagga qoraalada iyo waxaqiska waxaa wax bedelaa waa elidka. Elidkeenii uma soo jeedaan inay dowladda saxaan, bal jaamacadaho dhan wada eeg wax public service ka shaqaynaya ama hera ka shaqaynaya guu yaryi gaal baa kaaga imid iyo Nairobi ku odhanaya waxaan kuu train gareynaya soma anoo 13 jaamacadood leh ama Kenyaan ama cid kale iyo imanaysa. Marka as long as academic institutionskeedu aanay focus ku ahayn inay public sector ka saxaan oo private sector ka saxaan oo wax u qabtaan oo waxay u baahan yihiin ay iyagu u diyaariyaan dadka human resourceska ay u baahan yihiin iyo systemska ay u baahan yihiin iyo aqoonta ay u baahan yihiin ay la diyaariyaan, ay imported ahaanayso kolba mashruuc yar lagu soo samaysanayo uma malaynaya inay saxmasho. Professor, markaynu soo noqonno Somaliland, nidaamkan ay qaadatay waa nidaamka madaxtooyada ama doorashada madaxweynaha ee tooska, maxay ku dooratay Somaliland? Sidaynu suldaanka u leenahay caqlina u jooga inaan la isbarbar cararin, prime ministerka soomaalidu aada uma taqaano. Prime ministerku wuu ka baawar fulsan yahay presidentka markuu parliamentary yahay, laakiin marka aynu habdhaqankeeni eegnana iyo soomaalidu wixii ay kusoo badatay presidentialka ayuu labada ka jecel yihi. Hadda iminka labada waxaa awood badan parliamentarianka
لمن كان دويلو صدر تين حلو دو إلى علينا يعني قيمة بضي يشان هيد آه بركة هذا راح يروح قيمين إنه وشير كي يوم الحوينة because final check هي صحيحة بركة وين اللي هرت أول ده check أكسر تفك باور كل شيء وإنا هي أد دتك وده حيسا finance كده ده كله مدقاليس كهذا كده لكن the value authority قاروا إلى سمايا دخل يسوع صارته يا هي أد procurement كإلى ليسا والله ده هدي لا إلى ليه وحقه بقى in power كا executive كا حق العقد بزيارانه and what type professor and Somaliland نظام كان دورشة ده مدحته يده أي قاضتي محيك دورتي هرتا واحد ما ليه يا شركة بوربة dad ba ka timid in prime minister system iyo presidential system laakiin waxaan u maleynayaa dadku iyo daraasad fiican labadooda dilay eegin advantages iyo disadvantages ka ayaa laakiin oo dadqameedki marka jooga madasha waxay aqoon u lahayn siyaad barriyada wixii lamid ah oo president ku xog weeyna marka ila ciyaalada team kaasu kamid ah marka prime minister uu noqdo isagu ceremonial president waxa ka door biday inuu noqdo isagu president iyo vice president ceremonial marka waa authority uu gacantiisa wada gelinay aniga sidoo kale hanti in daraasad laga sameeyo ma koranayo prime ministership ka ino fiican ama president ka ino fiican laakiin daraasad lagu sameeyo iyadoo lagu saleeyo hab dhaqankeena ma prime minister ka ino fiican mise presidential ka ino fiican ila academy ku ka shaqeeya waxa tan presidential ka loo doortay odayaashii jooga Cabdiraab wuxuu yiri aqoonyahankii meesha jooga oo noor barhaarta balqaabkii aynu balyeelanay balanoo soo taliya dadna waxay ku soo taliyeen bulshada madaxweynaha in la sameeyo ya dadna waxaan ku noor buug sitaa tiina barhaarta halkaadanku jooga marka tan waxa weeyeen in raisul wasaare iyo madaxweyne iyo tan la sameeyo waxa maadaama in khilaaf badan ku jirno tan khilaafkiidu ma yara baashan waa hawl badan tahay qof qoro waxaanu maamulo isugu inta kala magacaabo aynu ka nasan hawshay ha intaasun ha taan ka doorno sababta loo soo qaatay saasahay hal arin baan idin yar dhex gelinaya shanta madaxweyne inay xal tahay inaan xal ahayn ayaan idin tusaya dalka Sweden la ilaada saddex qabiil baad dega Switzerland saddex qabiil baad dega waa Talyaani iyo German iyo Faransiis halkii ka timid baa ku tusaya shata madaxweyne baashan qabyaalada hadday idan ka tagin in la isku mudafican moqti sida cudurkan kaneecada kaneecada markii la dagaalamay cudurkii baa la isku mudo iyadii baa noqotay markaa jirkaagi dib u difaac u noqotay dalkaasi xisbi walba wuxuu qaabdhismeedka xisbiga wuxuu ka sameeyey inay saddex gabeelood ay saddex madaxweyne noqdaan saddex guddoomiye lixda sanadood laba sanadood jarmalka laba sanadood talyaaniga laba sanadood faransiiska hadda waa xisbi walba marka xisbiga xaakimka noqdaa dee kama duwana laba sanadood buu haynaya kii jarmalka guddoomiyaha laba sanadood ku xigtana talyaaniga qabanaya laba sanadood ku xigtana waxaa qabanaya faransiiska waa u shaqaysaa waa one of the most profitable institutions ka adduunyada ku jira Switzerland ya waxay dalka qureen xitaa United Nations ka dalka lahayn in member ka ahayn haddana la wada hoos taagay marka waxay ku tusaysaa in dadku wuxuu sidoo u nool yahay wax qaadi karaya inaad u sabayso shabeelood baynu hayna hadii shan xisbiga la yiraahdo shan guddoomiye sameeya oo sanadkiiba midahan noqdo waddoos la xisbigiyo maanta Muusa ah Birri Maxamed Kaahin baad noqonaya bisha sanadkiiba Kaahin baad noqonaya maxay ku xunta tay waxa uu tiyo la sharciyeeyay Soomaaha tiyo la sharciyeeyay dadka markaas ku fidi ka saado boo fura dheera ka hadlayaa war habka qabiilka isku maamulaa dayn in qabyaaladii ka tagay